kulanka baarlamaanka ee maanta oo ahaa kal fadhiga saddexaad fadhigiisii koowaad ee aan caadiga ahayn waxaa soo xaadiray 248 xildhibaan waxaana jir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka iyadoo goobjoog ay ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeen xildhibaanada baarlamaanka hor keenay ra'iisul wasaaraha cusub ee dhawaan uu soo magacaabay mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed waxaana madaxweynaha uu ka horjeediyay baarlamaanka khudbad isagoo ugu horeyntiina uga tacsiyay baarlamaanka xildhibaanadii geeriyooday muddadii uu furnaa kala fadhigan saddexaad waxa uu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib go'aankii golaha baarlamaanka 2 Diseembar sanadii 2013 ay kalsoonida kala laabteen xukuumadda ra'iisul wasaare Saacid ay qasab ku noqotay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare Cabdiweli sidaasi awgeedna maanta uu baarlamaanka u hor keenay waxa uu madaxweynaha u wada mahad celiyay dhammaan xubnihii soo dalbaday inay qabtaan jagada xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo uu tilmaamay inay gaarayeen 70 qofood oo jagada u sharaxna waxaana uu sheegay in markii uu ka eegay dhinacyo badan uu kalsooni uu ku qabo u soo doortay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed isagoo oo tilmaamay inuu ku kalsoon yahay in dalka uu ka gudbin karo marxaladda iminka uu marayo isla markaana uu si aanba qaadi karo halkii sano ee la soo dhaafay horumaradii kala duwanaa ee dawladdu ay samaysay madaxweynuhu waxa uu baarlamaanka u qeexay qodobada gaarka ee uu ka dhowriyo waxqabad ahaan inuu qabto ra'iisul wasaare Cabdiweli oo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka caalamiga ah dhamaystirka howlihii la soo qabtay muddadii sanadka ahayd ee dawladdu jirtay waxaana madaxweynaha uu hadalkiisa sii wataa uu xildhibaanada xusuusiyay in shacabka Soomaaliyeed ay dawladda ka sugayaan in dalka ay gaarsiiso sanadka 2016 marxalad doorasho ah sidaas daraadeedna uu xildhibaanada uga codsanayeen codka kalsoonida ay siiyaan mudanayaal marweyn markale aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad sanadkii la soo dhaafay baarlamaan ahaan aad waajibkiina u gudateen waxaan idin rajaynayaa in sanadka 2014 uu noqdo mid sii dardargeliya howlaha muhiimka ah ee nabada hor yaalla dhammaanteen mudanayaal marweyn ugu dambeyntii waxaan idinka rajaynayaa inaad codsigayga tixgelin doontaan oo aad ansixin doontaan ra'iisul wasaaraha cusub oo uu helo si uu u helo sharciyadda isla markaana u guto waajibka aan dhammaanteen ka rajaynayno inuu si sahlan u fushan doono ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo xildhibaanada baarlamaanka madaxweynaha kadib isagana khudbad ka horjeediyay ayaa waxa uu tilmaamay in haddii ay codka kalsoonida siiyaan baarlamaanka uu soo dhisi doono xukuumad ka ballaaran tii hore waxa uu tilmaamay in ujeedada guud ee dawladda uu soo dhisayo ay noqon doonto mid dalka ku baahda guud ahaan waxa uu tilmaamay in ay salkeedu noqon doono cadaalad horumarin xagga dhaqaalaha ah dib u heshiisiin mudnaashana laga gaari doono isqabqabsi waxa uu si gaar ah u xusay in muhiimadda koobaad labaad iyo saddexaadba uu siin doono sugidda amniga iyo xasilinta dalka la dagaalanka argagixisada dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qalabeyntooda tababaradooda iyo sidoo kale in dib u haween uu ku sameynayo hoggaanada ciidanka waxa uu xusay in uu sida ugu dhaqsaha badan haddii cod kalsoonida uu helo uu soo dhisi doono guddiyo la xiriira xuquuqda aadanaha la guddiga amba qaadaya dhamaystirka dastuurka si dalkan uu tilmaamay in ugu dambeyn sanadda 2015 dabayaaqadeeda dadku ay afti dadweyne ugu codeeyaan dastuurkan waxa uu si gaar ah u xusay in dhanka ammaanka uu muhiimad siin doono dhamaystirka in dalka laga xoreeyo maleeshiyada kooxda argagixisada ee al-shabaab meelaha hadda ay kaga harsan yihiin si gaar ah waxa uu tilmaamay xagga dhaqaalaha oo uu sheegay in xukuumaddiisu oo uu soo dhisi doono ay noqon doonto mid ku shaqaysa siyaasad baasan oo dhanka dhaqaalaha dalka horumarintiisa ka shaqaysa siyaasadda arrimaha dibadda ayuu sidoo kale soo hadal qaaday inuu wax ka qaban doono waxa uu ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka isagoo si gaar ah carabka ugu adkeeyay oo uu ku soo gabagabeeyay hadalkiisa in haddii codka kalsoonida la siiyo xukuumadda uu soo dhisayo ay ku dhaqmi doonto dastuurka dalka u degsan wada shaqayn iyo xuquuqda ay leeyihiin baarlamaanka oo ku aadan la xisaabtanka xukuumaddana ay u ogashahay si gaar ahna wada shaqayn ay ula sii yeelan doonto guddiyada joogtada ee baarlamaanka waxaan mudanayaasha golaha sharafta leh u ballan qaadaya haddii alla idmo in xukuumaddeedu noqoto mid fulisa dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee uu ansixiyo golaha sharafta waxa xukuumaddeedu noqon doontaa mid u dhaganugul kormeerka iyo la xisaabtanka oversight and accountability ee golahani xagga dastuuriga u leeyahay waxay si dhow ula shaqayn doontaa xukuumaddeeda guddiyada kala duwan ee baarlamaanka si loo dedejiyo mashaariicda sharciyeed iyo heshiisyada xukuumaddan horkeeni doonto golihiina sharafta
mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh waxaan si xushmad leh qadarin leh idinka codsanayaa inaad siisaan iguna deeqdaan kalsoonidiina buuxda si aan u soo dhiso xukuumad iyo barnaamijkeeda aan idin horkeeni doono haddii alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan waad mahadsantihiin wabilaahi towfiiq khudbadda ra'iisul wasaaraha cusub kadib xildhibaanada baarlamanku waxa ay gudagaleen u codaynta in codka kalsoonida la siiyo xukuumadda sida uu qabana qodobka 28aad ee xaraasaadka baarlamanka codaynta codka kalsoonisiinta xukuumaddu waxa ay noqonaysaa mid gacantaaga oo safsaf ay xildhibaanadu u codaynayaan sidaas daraadeed 243 xildhibaan oo kamid ah xildhibaanada ayaa u codeeyay maanta ama ka qayb qaatay codaynta codka kalsoonida waxaa siiyay ra'iisul wasaaraha cusub 239 xildhibaan 2 xildhibaan waa ay ka aamusan 2 xildhibaanna waa ay u diideen bacdama ay xubnaha xildhibaanada baarlamaanku cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen ra'iisul wasaarahana sida uu qabo qodobka 104 ee dastuurka dalka u degsan waxaa durba lagu hordhaariyay xildhibaanada golaha shacabka ra'iisul wasaaraha cusub gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo khudbad jeediyay dhaarinta ra'iisul wasaaraha kadib ayaa soo hadal qaaday waxyaabaha hor yaala ee xilligan laga doonayo dawladda kuwaasi oo iyagu horseedaya in dalkan uu gaaro sanada 2016 marxalad doorasho waxaana uu gudoomiyaha baarlamaanka magaciisa kan gudoonka baarlamaanka iyo kan xildhibaanada hambalyo iyo ducaba ugu jeediyay ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta ay xildhibaanadu ansixiyeen isaga oo si gaar ah u xasuusiyay waqtiga u harsan kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka oo ah 20 cisho in laga fadhiyo ra'iisul wasaaraha inuu ku soo dhiso golihiisa wasiirada mudane ra'iisul wasaare si aad ula socoto kal fadhiga saddexaad wuxuu ku qorshaysan yahay in uu xirmo 10 Janaayo 2014 waxaan ku rajoweynahay in muddadaas ka hor aan dalka u ansixino gole wasiiro barnaamij xukuumadeed maangal ah iyo miisaaniyad sanadeed ee 2014 tan iyo kulankeena mustaqbalka dhow aan golahan ku kulmi doono mudane ra'iisul wasaare waxaad magacayga magaca gudoonka magaca xildhibaanada iyo magaca howlwadeennada golaha shacabka naga gudoontaa hambalyo kalsooni iyo qadarin waxaan Allah subhanahu wa ta'ala kaaga baryaynaa in uu xilkan culus kula garab galo kalsoonida golahan uu maanta ku siiyayna aad noqoto kii dhowray oo dhowraariyay Allah ka dhigo وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحوينه حسن شيخ محمود oo u jeediyay xildhibaanada baarlamaanka khudbad mahad celina markay ansixiyeen ra'iisul wasaaraha kadib ayaa xildhibaanada baarlamaanka xasuusiyay in sanadka soo socda 2014 uu yahay sanadka howlaha ugu badan dawladda looga fadhiyo si 2016 halka la doonayo loo gaaro sanadkii hore soo dhaafnayna wuu ka sii muhiimsan yahay sanadka soo socda ee aan gaari doonana wuxuu u yahay gundhig saldhiggii lagu dhaqaaqi lahaa ama laga muxuu ahaay tallaabsan lahaa haddii alla yidhaahdo waan rajaynayaa waanan ku kalsoonahay in maxaanku idhahdaa baarlamaanku dhinaciisa uu ka soo bixi doono prime ministerkana waxaan isagan u rajaynaynaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doonaahi in ay noqoto mid himiladaas sanadka cusub iyo sanadaha ku xigaba la jaanqaadi karta oo muuqaal qaran leh oo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed oo baarlamaanka federaalka uu wakiil ka yahayna si sahlan u hanan karta hadii alla yiraahdo ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta codka kalsoonida siiyeen baarlamaanka mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxa looga fadhiyaa in uu fuliyo dhamaanba ballanqaadadii uu ka horsameeyay xildhibaanada baarlamaanka haba ugu horeysay soo dhisida golo wasiiro oo ka baaxad weyn tii uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore ee Saacid Cabdi Fataax Daahir Jeyte telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho